dalkan waxa uu soo maray halgana badan oo kala duwan halganadaas oo kulba qayb dalkan ka mid ah lagu xoreeyay marna lagu dhiseeyay mustaqbalkiisa maanta waa in joogno weli halgankani waa socdaa Soomaaliya waxay dhinaca dagaal kula jirtaa maleeshiyaad ka dagaalamaysa gobollada bariga oo rabay inay dalkan dumiyaan oo ay galiyaan xaalad qalalaase oo la rabay in dib loogu celiyo dalkii dumeel oran jiray Soomaaliya Soomaaliland waxa kale oo ku socda dagaal ka xun kan xabada oo siyaasadeysan dagaalkan oo lagaga wado gudaha iyo dibaddaba dagaalkan ballaaran oo ay ka dambeysay dowladda Soomaaliya ayaa ah mid lagu rabo in lagu wiiqo qarnimada Soomaaliland si loo helo fursad xoog ama xeelada siyaasadda ku saleysan kolbakii ay noqotoba dib loogu mudeeyo Soomaaliya dagaalkan siyaasadeysan ayaa waxa hoggaaminaysa dowladda Soomaaliya oo garab haysanaysa Turkiga, Masar, Qatar, Djibouti iyo siyaasiyiin, suxufiyiin, odayaal dhaqan, fanaaniin iyo wax garad kale oo reer Soomaaliland ah oo dalka gudihiisa sugan hadda bas waxa uu hawayi xilligan adag aanay ku jirno yaa ka samata bixin kara dalkeena si aan u sugno jirtaanka qarankeena Soomaaliland Dabas siyaasiyiinta maanta soo sharaxday in ay dalkeena madaxweyne ka noqdaan iyo kuwa urada samaystayba. Siyaasiga kaliya CV-giisu sheegaya inuu yahay qofka kaliya ee dalkan horan ugu soo halgamay, haddana wiil halgankaas ku jira. Siyaasigani waa madaxweynaha qaranka Soomaaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi waa siyaasiga kaliya dalkan maanta xaaladda uu ku jiro ka saari kara taasina waxay ku cadeynaysaa sida dhammaan cadawga Soomaaliland ay madaxweyne Muuse Biixi uga soo horjeedaan ee meel kasta uga soo cadaadiyaan sababtoo ah waxa uu dalkan ka hortaagan yahay inay dalkan sida ay doonayaan ka yeelan oo dib ugu afduubaan dalkii la isku oran jiray Soomaaliya Other news now, tensions in the Horn of Africa have escalated since Ethiopia signed a region of Somaliland. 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 Over a port deal that Ethiopia signed with Somaliland. The agreement gives landlocked Ethiopia access to the sea in exchange for Addis Ababa recognizing Somaliland's independence. Madaxweyne Biixi oo madaxweynaha kaliya intii ay Soomaaliland jirtay meel fog gaarsii qadiyada Soomaaliland. Siyaasadiisa dibadda waxay galgashay geeska iyo meel ka fog, taasi oo keentay in adduunka oo dhan ka hadlo qadiyada Soomaaliland maanta. Arrintan ayaa ku qasabtay in ay dad badan iyo wadamo badan oo isku sheegi jiray saaxiibada iyo walaalaha Soomaaliland ay daaha ka rogaan ujeedooyinkooda dhabta ah, taasi oo ah in ay markasta ka shaqeeyaan sidii loo wiiqi lahaa qarannimada Soomaaliland, dibna loogu celin lahaa dalka tiisabato agal ee Soomaaliya, iyagoo markasta ka eegaya danahooga gaarka ah iyo ta wadamadooda oo aan marnaba eegin qarannimada Soomaaliland. Soomaaliland maanta iskama cabinaysa Soomaaliya oo kaliya, laakiin waxay kula jirtaa iscaabin weyn, dalaltuun weyn oo ku jira xoogaga adduunka ee maanta. Soomaaliya ayaa dalal badan oo ay ka mid yihiin Turkiga, Qatar iyo Masar la gashay heshiisyo military oo kuwa James Fang Soomaaliland iyo Ethiopia. Heshiisyadan ay la gashay dalalka adduunka weyn ayaa qaar ay rabto inay Soomaaliland ku muuqweyniso xoog iyo siyaasad dibadeed. Hataba muwaadin ma rabta inaad aragto dalkan oo madax bannaan, ma rabta inaad aragto Soomaaliland oo xubin ka ah beesha caalamka oo loo aqoonsan yahay dal jira, ma rabta inaad harsato oobadkaaguna ku koraan calan iyo dal sharaf leh. Hataba dooro Muuse Biixi Cabdi si uu uga madhadhaliyo ictiraafka soo dhawaaday. Doore Soomaaliland jirto oo waarta muwaadin u heli Soomaaliland. Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga. Qarannimada Soomaaliland, la garab istaag codkaaga.